jirhayo maxay ii tiri hal ilaaha jiro macalimadu maanta waxay soo dhigtay sagaal ilaah hooyadii tiri hooyadii hooyadii soomaali waa taqaana waxaan aqaan yaa waxaas kugu yiri hooyadii gabadhii weerar ku qaaday hooyadii waxay tiri hooyadii hooyadii isdaji waxay tiri macalimada masar digrii ay haystaa sagaal ilaaha jirteen ay tiri hooyadii adiga ii sheeg halka ilaaha kugu ku qoray السلام عليكم اخيار تشرف تلا كلنت وناغسان كوسو دواد هانو لاتو انغونو وايا لا حسين عبدي برامج كان وحد كايمانيا مغالدا منيابلس ودان كامريكانكا وحنا هلكان كولا كولميا دكتور قاسم عثمان عبدي او كميدا بهد عافيمادكا كا هولغلا ودان كامريكانكا غارهانا غوبل كان مينيسوتا دكتور قاسم وحنا باينا كا وريستو اريما كوسابسن ولاعا والدين بدل الصوماليد اي كا قبان ماركا لاغا هادلو اسبدل كجنسيغا او هارينتو اوغو هادلها انت بدن اي كا تاغان ودمدان رير غلبيدكا gar ahaan markay timaado sida caruurta wax loo baro ay ka fahmaan mujtamaaca ay la nool yihiin dr qasim aad aan u faraxsanahay inaan kula kulmo soo dhawow maxaa kugu dhaliyay arintan inaad daraasad ka sameyso ayalla sidaan abdii aad u mahadsan tahay adiga iyo hanoolaato barnaamijkaaga aad aan ugu xirnaa wala socdaa waa barnaamij bulshada soomaaliyeed u adeego marka aan u soo noqday su'aashaada arintan maxaa kugu dhaliyay waxaan arkay waalidiin badan oo soomaali ah oo ilmihii marna la sii qaxaayo oo nairobi laad soomaali laad nairobi markii tagan war nairobi yaaba ka daran ayagaaba hadda ogolaaday ilmihii mar uganda geeyey halkan geeyey marka waalidiintii soomaaliga soomaalida ahay oo caruurta la cararaayay marka uma qaybsanta noloshii inay hooyo waalidkiina halkan joogaan ilmihiina halkaa la geeyo ilmihii xagga haddii la geeyana waa dayac maayaan waalidkiina dhaqaal ahaan kama maarmaan inay halkan inta ka tagaan ee ilmihii la noolaadaan marka meeshiina lama sii joogi karo arrin cajiib ah ayaa ka dilaacay oo iskuuladii la iskaga soo dabagalay marka baqdinta ugu weyna waalidiintu ka cararayaan maxay tahay waxyaabaha ugu cajiibka badan haddana sanadihii u dambeeyey muddo dheer horta jirtay LGTB-ga LGTBS plus hadda magacyadu waa tiro badan yihiin maalin waxba kusoo kordhacay marka waa adiga waa nin nin guursanayo laba naagood is guursanayo aad u tiro badan yihiin marka waxyaabaha kusoo kordhay oo marka haddana ay waalidiinta ay walaac ay ka qabaan waxa waaye waa soo xoogaysteen heer waxay marayaan hadda inay waxbarashadii iskuulladii inay soo galaan oo caruurtii yaryareed caruurta primariga ilaa secondariga adiga dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexe dugsiga sare in caruurtii la yidhaahdo meelaha iskuullada lagu barayaa marka arrintaas waa walaaca ugu weyn meesha ay ka haysataa waalidiinta marka caruurtoodii waxaynan ayagu u talagalin caruurtooda inay bartaan dhaqan ayna rabin caruurtooda inay qaataan oo matalan waddankii ama wadamada galbeedka kusoo batay ayaa waalidiinta walaaca weyn ku haya dadka walaacaya marka ma aha keliya dadka muslimiinta soo degay wadamada galbeedka ee sidoo kale dadka kristanka ah ee wadamada ku noolaa laftooda waalidku walaacaas mid ka lamid ay qabaan si fiican marka dhibaatada yay gaar ahaan aada u taabatay markay timaado arrimaha laga hadlayo marka walaaca horta islaamka iyo dadka kristaankaaba aad ay u saamaysay kristaanka ruuxoodu dhaqan ahaan iyo diin ahaan ayaga ruuxoodu waxay leeyihiin waxaan diinteennuna ma ogolo dhaqankeennuna ma ogolo waa habdhaqan cusub oo aanan anagu aanan aqoonin hadda state waxaan umalaynaa inuu korolaadaha ayaa dhexdaasa waxay yidhahdaan anagu ilmaha waxaan u fiirinaynaa waxa ugu qoran shahaadadoodii dhalashada haddii gabar u qoran tahay waa gabar haddii wiil u qoran tahayna waa wiil wixii ka dhexeeya ma naqaan isaguma bedelan karo cunugu isma bedeli karo marka macnaha waalidiintii badana aadii marka ayaga iskuullada qaarkood khaasatan kuwa missionariska ah ayagu aadi arrintan u dhibtay islaamka oo kaleeto kolley culamada joogta oo ka hadlaysa wuxuu islaamka ka qaba arrintan laakiin dhaqan ahaan dhaqanka soomaalida iyo islaam iyo matalan jiritaanka dadka soomaaliga ah iyo valueskeena amaba akhlaaqdeena iyo waxyaabaha aan anagu u goonida u nahay inuuna matalan oo arrintan aynan matalan wax la tacaamuli kara ama la dhaqmi kara aynan ahayn annagoona dadkan matalan aanan ku xadgudbayn oon xuquuqdooda waxba u dhimayn oo teenana ilaashanayno in matalan aan anagana noo lagu xadgudbin oo ayaguna lala barin waxyaaba iyagu matalan ay wataan oon annaga dhaqan ahaan aanan aaminsanayn sharciyada maraykanka waxaa ka mid ah freedom of rights ama freedom of religion marka laga hadlayo xor inuu yahay qofku xor rabo inuu caabudo ama diintiisa ama xor u yahay xuquuqdiisa gaarka ah
لكن هذا حقوق والبحث بلاده حقوق سعته مجرد هذه مركا كهل لنا مركا أريمه عن LGBT مو واحد سوق لي عن freedom of rights أما freedom of religion and مركا واحد سوق لي عن freedom of choice إنه قفك واحد دارته هيك هو حكومة دولة يعني إن الدين يهين إن الدين وراء حكومة دولة يعني حكومة دولة يعني إن قفك إنه واحد جو عنصري ربطان كيس سنة إنه واحد جو عنصري أو ربطان كيس سنة أو مل مرصد أو حق له أو أنا لغو تكورن مركا قدر كاس أيقو إسكان يعني دتك كلامه وهايجانو إسكان كران وإسلام كأي كريستيان كي دتك كلو دين ما هكلا هاي سنة أيقو إسكان كران إن freedom of religion إن أنا واحد دين تودو إن أنا أقولين أنا عروت هذا أنا لبرين أيجانا أنا مثلا aan lagu qasbin way marka ka hadalno marka istiidada mareykanka ha xaqiiq kale joogaan sharciyada waddanka ku saabsan istiidada mareykanka arintan sanadadu u dabeysay aad ay u soo badatay hadda dadka qaar kood waxay u haystaan Soomaalidu dadkan waa taqaan inta badan wax ma akhrinno laakiin wixii la sheego ayaa saas u wareegay laakiin waxaan la sheegay meesha ay ka yimaadeen iyo in sax yihiin laasmo weydiiyo waxyaabaha hadda ilaa hadda la lix istiid هي أقولاتي إن لكن كاس تاريخ ديسة لغة شكل كاريسكولة ده هي أو عروتة تكسيجه هوس إلا يسرع لغة شكل كاريس تاريخ حانا يعني ده كاني تاريخ حان سيدان ليهن حلقة صعب اللودين وحاسيهن كل شيء ده يكمل يهن لغة شكل كارو إلا يلح استيد يا إلا هذا أقولات وبحكة لح ده استيد وهي كليهن هذا كاليفورنيا كولورادو إلينوي نيفادا نيو جيرسي إي أوريغون من الصوتون هاد الجبن والدين بدن الصومالي وحي عم نسيهن إن وحان الأقل هذي إن سكولة دل لقو أقل يحن لقو برطو إن ستيت كو من وراء بارلمان كيسو مر نبا ممال مارينين إن كاريكولام منحج كالدولة دا وحب رشادة وزارة وحب رشادة إنو كمد نغض سكول إن أو سكولة دو ديغان مركا المها إن غور ديغا هو أشار عدارو مدام إن ها وما دام أنا ستيت كو أنا مال مارينين وأنا بهن مثلا وكاريكولام تتم نقونيسا إن المهلودة مثلا شرعي مع سامة. لكن لحظة ستيت دتك كونول على قرطي أو برلمان لودا أو قرادي. برلمان لودا أو قرادي. إن كروكولام كا يو ندام كو حبشة الغدر. صح. لكن قبل الله كان حتى أنا كان لي من الصوت هي كم تحت كم جرى ولي كم جرى هذا من الصوت كان هي كم هي ستيت وري 1994 كنت سجل بقوله سجلش أفرتي أيو ستيت برلمان كمان صوتوا هم مل مريجي إن البرشيد كم ديهين أو أن لا تكوري كرين أدي قاعد ما كان لغوت كوري كرين وحبرشيد أن لغوت كوري كرين برشيد راح يقول أن لغوت كوري كرين لكن لما ديهين دكان كوره على برتو مركا من صوت برشيد كم ديهين برشيد مات أيقونة تتكون محد جيد بكنا أيقونة حقوق دودان والي لكن ولي واحد برشادة كمد معه محا مركا هدا دادك من صوت الجو غلفت ولا عاي قبان محيطة مركا ولا عاي قبان حيا بها عدا ولا عاي كينا عاي وحو عاي ممغش اسو هزجلس وان اسو هزجلي ممغش وهي كفا ايدي سنة ينهرتا دادك وعي قودو هو سيد رادين تسالحان وهي كوب بدايهين مقالوين كووين سيدا من يابلس يسمبول meelaha hadda ka minority ku badan yahay ay ku badan yahay meelaha aadan ku badan yahay magaalada weyn ka fog waa ku yaryahay sababtu waxay tahay in dadkan tirada badan oo meelaha kala gidsan ka soo jeedo 200 wadan 100 wadan ka soo kala jeedo iyo dadkan wacyigooda hooseeyo xuquuqdooda inay garaneen si loo ilaashado iyo waxyaabaha soo dhaamay ka faa'iideysanaya marka meelaha aad ugu fidan waa magaalooyinka waaweyn gudahood markay noqoto magaalooyinka cadaanka ah oo magaalooyinka waaweyn ka fog ayagu aad ay arintan ugu soo horjeedaan qasatan deegaanada ay ku badan yihiin dadka republicanka xisbiga republicanka dadka aaminsan ay ku badan yihiin ama dadka cadaanka ah ma waxa jira marka qoysas badan oo Soomaali ah hadda ka cararay arintan darteed iyagoo Minnesota jooga gobollo kale wax ka dhacaya inay qusayaan darteed ama waa soo socdaan isleeyin ha Soomaali aad u badan ay jirto oo arintan walaacyada daraadeed waa la sheegay ala wala soogala ya liir wax barashadii iskooladii wala isku yimid arintaa daraadeed ayay waxay u carreen Kenya ilmihi loo carrayaan dhaxdaas Kenya waxa la soo galiyay ilmo yar yar oo isfuulaayo oo meel matalan iskool lagu ciyaarin tala isku geey ilmihi oo isfuulaayaan war hadana waxa la yiri saayidka qeylada ku yartay hadana ilmihi waxay noqotaa hadana in lala soo carro waalidkii noloshii isku ma samaxayso inay matalan kala noolaadaan
مرك ولاع بدن عجرو ولاع بدن يكون مرتين محلك قبل كرا مرك محلك كلام محلك قبل كرا هذا مرك إن نقطة محلك قبل كرا وهم مهمة إن أوجان حقوق دين هذا مرك نقطة كوب في عيني هاي ودون ذلك لو قدوية دون ذلك لو حلقة يا بشر أيه كل أنا قلت أنا كان إن أفريقيا كهلا يا إيو مرك إنك إن خاصة الصومالي صدق الصومالي هو حلقة بصدين شرع قرآن إيه حبدقن كدوان إن الشرع يقولوا وحشية جايو حبدقن كنوا كدوان يهو وح كليه مركا مريكن لكن وح الشرع يدل كفو قرآن إيه وح الغد أقما يواس ليه وح قطب كسود حد جد بهد قشاس قطب الغوق على يا هدي هذا دو إن لو واحد جد بنا قطب بس كنيسة مركا وح مهمة إن والدهان والدين تو إن برتان إن حق والدك عجرتو إن أديجا een waxa jira parental bill of rights act oo ah xuquuqda waalidku leeyihiin oo constitutional right oo dastuuriyan xuquuq ay u leeyihiin waalidku waxay xaq u leeyihiin inay caruurtooda kontrolaan een waxyaabahaas waxa kamid ah inay waalidku ay u leeyihiin waalidku wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado ilmahan maxaa la barayaa iskuulka markay noqoto qaybta waxbarashada qaybtaas oo ku ekaanayna maanta maxaa ilmaha la barayaa inuu ogaado waxa kale waxa uu leeyahay waalidku inuu ogaado hadii ay arintii wax qaldan uu arko in cabashadiisa la dhageysto oo maamulka iskuulka cabashada uu gudbiyaan oo cabashada si documentary oo qoraal inta uu gudbiyo kabacdi la dhageysto waxa kale oo waalidku xaq u leeyahay inuu xitaa waalidka iskuulka u weydiiyo qarashaadka heerka aanu kuma gaarin iskuulka qarashkan xagee gelisan iyo xagee u badisan iyo budgetka iskuulka dhaqaalaha la siiyay inuu ogaado meesha lagu bixiyo iyo waxa kale xaq u leeyihiin in ilmaha aan xogtooda la ilaaliyo oo aan xogtooda cid aynan ayagu ogolaanin aan lala wadaagin waxyaabaha kale xaq u leeyihiin waxaa ka mid ah haddii iskuulka wax ka dhacaan oo kaleeto in markasta wixii wax iyagoo meesha ka jiro in waalidka markasta la wargeliyo marka ilmahaaga waxaadan ogeyn lama bari karo ilmahaaga waxaadan ogeyn in la baraahu ma sharci maaha waay waay marka doorka bulshada ay ka qaadan kartaa arrintan oo kale soomaalida maanta walaacan waa jiraa laakiin marka laga hadlo dadkan dad soomaali ah oo iyaga laftooda ka mid ah jira bulshadan inkastoo aad u yar yihiin marka loo fiiriyo adduunyada kale iyo ummadaha kale maxaa door ah ay bulshadu ka qaadan kartaa haddii arrimahan ay yihiin arrimo markii horeba dhacay ku dhacay dhibaatooyin qoysaska gudahooda ka jira ama ay yihiin dhibaatooyin hadda la abuurayo muxuu yahay doorka bulshada soomaalida doorka ugu weyn ee bulshada soomaalida sidaan horu soo sheegay waa inaan hortan xaq aan leenaan ogaano labo waa inaan waxyaabaha dhacayo oo oo matalan ka jiro iskuullada inaan layska dhagatirin oo lala socdo tusaale ahaan oo kaleeto hadda marka laleeyahay waalidku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ilmaha la baraayo ogaado waxo wasaaradda waxbarashada department of education federaalka iyo statekabo waxaa ku qoran curriculumka waa inuu websiteka ku dhejiyaan fasal kasta ilmaha wax la baraayo waxaa kaloo ku qoran oo xuquuqda waalidka ku qoran inay waalidku loo koobiyey inay weydiisan karaan koobi ay dhihi karaan waxaad ilmaha baraysiin oo koobi siiya ayadoon lacag laga qaadin xitaa waxay ku qoran tahay waa xuquuq oo waalidku leeyahay department of educationna waa ku qoran tahay waxaa kale oo matalan waalidku ay u baahan yihiin markayna curriculumka ayagoo fiirin karaan oo ay ogaan karaan waxaa kaloo waalidku ay xuquuq u leeyihiin waxaa ka mid oo kaleeto ayagoona in macalinka sanadkiiba laba jeer in macalinka uu la kulmaan in macalinka yiraahdaan meeshan waxaa ka socdo oo macalimiintu ay waxay cabashaahay qabaan inay macalimiinta kala hadlaan bugaagta inay fiiriyaan libraryga waxyaabaha yaallo oo matalan la akhriyo dhan in xitaa waxay xaq u leeyihin libraryga iskuulkan ka hadlaya in la tuso xaq u leeyihiin waxay kale xaq u leeyihiin in la weydiiyo wax survey amaba xog ururina iskuulka oo ka dhacayso in markasta ayagu ilaa ay ogolaasho siiyaan inaan ilmahooda la wareysan karin ilmahooda aan qoraal iyo matalan hadal baan adiga marka ka doctor qasim khan waxaad ka shaqeysaa wacyigelinta bulshada dadku xaggee kala xiriiri karaan fariimaha aad dirto oo bulshada ku saabsan waa mahadsan tahay dad badan hadda waxay nagala socon doonaan hadda maantana kuley aan qaybtaan waa fursad aan uga faa'iidaysanayo hanoolaatay siisay in wacyigelintan arrintay wacyigelo u noqotay waalidku inay ogaadaan bal inaan xaq u leenahay waxaan
شعبهم أو كقبا من الأقولية السيد كنا الأقولية حتى السيد الأقول قلادي والدين وله حق إليهم وهي حق إليهم وهي حق إليهم وهي ديني كران إن إيران اللي مهي جو ما دنا مرة لكن كيس ما أقول الدين ما أقول شرعيا عندك قصبة كرت ملا هيا بقى عن ربع ده حكم ده محل قف عيد السنة ده دير محل محل ربع ده المهم وحل جل بدل كرئ المهم مسك عديس هذا تصالحان جبر عن ماما عن قرابة هيدش أو هالويري سجال إله هي جرتو بس كل كلوغ صادقة جبر دي جرجة تمت بس كل كات تمت من هوية دي كتير هايو ما هي تري هل إله هجرو معلمة دمانت وهي صادقة سجال إله هوية دي تري هوية دي وهوية صمال واتقانا وحنا يا وحاس كويري هوية جبر دي ورقو قاد هوية دي وحيت هوية دي هوية زدجي waxay tiri aan macallimada masar degree ay haysta aan sagaal ilaah jirteen ay tiri hooyo adiga aan ii sheeg halka ilaah uu ku qoray marka dood adiga hooyadii dhax iyo gabadhii dhax martay hooyadii waxay noqotay aqalkeen iskuulka ay tagtay tiri aniga gabadhan diin halay bareeyda ma dhihin aan cilmi kale halay baraan idinku soo diray marka arintii aan turjubaana gabadhii hooyadii loo ballamiyay macallimadii maamulkii waxa arintu gaartay waa la isku keenay aqalkii markii turjubaan qof turjubaan oo la keenay xitaa wuxuu isku dayay arintii inuu daboolo oo yiraahdo kala gabad uu faahantay wax loo ma sheegin oo tiri maamadii waxay ku adkaysay turjubaanka ruuxiisa laga bedelo aakhirkii turjubaanka la keenay turjubaankii kale wuxuu yiraahdo gabadha wixii loo sheego run waayo macallimadu sheegtana waa tan marka gabagabadii waxay noqotay macallimadii iskuulka laga eriyay oo maamulka eriyaan waayo maamulku marka macallimiin waxa jiro waxaan aaminsan amaba diina kala aaminsan ilmihii marka waxay ku shubaayeen waxa ay ugu aaminsanaayeen waxa ka faa'iideysanaa class fursadii uga faa'iideysanaa class ka dhaxdiis marka hadii aan ilmihii la wareysan oo waalidku marka waxa muhiim ah inay ilmaha wareystaan oo ay xaaladii ka warhaya marka qaybtaas qaybta kale aan ku soo gabagabeyn doonaa laakiin maal naag cadaana oo had koor isbitaalka oo shaqeynaa maal waxa ugu dhahay waxay tiri anaga waxyaabaha naloo ma soo dhaweeyo waxay tiri waxaan ogay tiri gabar soomaali ah gabar oo soomaali ah oo baarlamaanka kongreska ku jirto waxay tiri waa taageertay tiri haddana waxaan ogahay tiri inay diinteeda iyo habdhaqankeedu inay non ogolayn waxa ay taageerayso ilmiheedana uma rabto marka iyay ka waalaysaa tiri iyay ka waalaysaa waarin cajiib waarin cajiib waa iyay ka waalaysaa tiri rabtaa inay ilmahooda ma aragtay waxa inaan ayagu rabeen inay galaan su'aal weyn soomaalida qaar oo online marka qaar badan oo online hadda xisadii noqotay ayaan dhexdaasa in la yiri matalan dad badan oo bulshada soomaalida matalayo oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda federaalka ku jiro aa la yiri codka sidaasay ku helaan marka dad badana wacyigu oo matalan uu waagu ku bariyey oo yiri dadkan codadka siinaayo ma qaarkood ma waxaasi ka shaqeeyaan ma waxay ka shaqeeyaan ma codadka waxay ku raadsadaan waxaan matalan aan salaamada qiimkeeda bulshada qiimkeeda aan qalayn maxaa ku recommendation-ka muxuu noqonayaa kala bixinta aan yaa waa maasanta ayaan low waxaan rabaa inaan recommendation-ka ku soo gabagabeeyo ama kala bixinta ku soo gabagabeeyo waalidku waa sidaan ruushe markaan ku celinaa inaan xuquuqeena aan ogsaanaano ama matalan qofka Mareykanka qof sharciga intuu ku yimaado xuquuqdaada ku baraya ma jiro in matalan waalidiinta caruurta ay dhageystaan caruurta markii la dhageysto ayaa ku sheegaa waxa iskuulka ka jiro markii wax dhacaan in laga daba tago oo la yiraahdo waxaan maxay ilmaha loogu sameeyey iskuulka ruuxiisa waalidka ilmihiisa daba socdo iskuulku aad ay u qiimeeyaan markay noqoto caruurta kale waayo waxay ka baqayaan in la dacweeyo waxa kaleeto ugu dambeyntii dadka magaalooyinka waaweyn ayaa mashaakilku ka badan yahay marka qofkii awoodo inuu magaalooyinka waaweyn xoogaa uu ka sikado oo magaalooyinka sabarbanka ah oo adiga magaalada ka fog magaalada weyn ka fog dhibaatooyinkan waa ku yaryihiin marka ugu dambeyso oo haddii kollay movementingan waa socdaa statekana way iman doonaan markay yimaadaan kollay codaa lagu kala baxaya marka dadku inay bannaanka usoo baxaan ay xuquuqdooda ilaashadaan ay yiraahdaan annaguna qolyahan waxaanay wataan annaguna matalan diinteenna dhaqankeenna habdhaqankeenna ma ogolo annaguna waa kasoo horjeednaa marka dowladdu waxay dhagaysanaysaa ciddii cod badan. Aad uu mahadsan tahay Dr. Qaasim Cusmaan Cabdi ayuu ahaa gudaha barnaamijka inta uu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabad galow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa ha noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri.
قف روجين وحلا صومري ما حلين كروح التعجن ما نفهمي كروح صوص عدا ما هالسنة.